السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدي كسور دبايا ده شانل كي آمنة بيوتي عدون كده على دي سميل كساك جوكتو واني السلامي ما انتم حانو سمينا يا بيسو آد وير وما شاء الله تبارك الله وقرح بدن ايه ان سوق كريس ايو مرا خالة كريا ايه وحاس دان مركنو وباهنين ومعان كسر دان كيسين مركنو وعاد عاد ايهان كده ما شاء الله ايه سيدان سمينا يتو سايا بليز فالدم شانل كي داكو عصب تاي لايك شير كومن اي سبسكرايب ka bacdana gambaleelka ku xiji فيديو kasta aniga aan soo gelin sidoo kugu soo gaaro faldam لايك اي badiyaa saaway sidoo oo youtube kana ii share garay ayaamahan waan ka niijabay youtube ka sababtay tahay maxaa dad badan aniga haaso akun ama lama kun ifiirsalayaan laakiin walaalaha dhan oo ifiirsadan aad aad aniga mahadceliyaa thank you so so much maxaa lahay piisadan hadaan tusaa sidaan u sameeyayo yalla si socda halkan maxaa soo dhigtay baaxoolay oo dhalaan soo dhigtay saaxiibey in pizza-dan rabaynaa noo sameeyo oo mini pizza inta maxaa ka saa self-freezing flour burka oo khamiirka ku jira oo lagu gado lida aan isticmaalayaa saas oo socda koob bakeeriyan ku soo shubtay waa bakeeriga caanka ah aan isticmaalayaa in haddana maxaa lahay koob kale maana soo shubla afka zaid u soo buuxiyo u jeedina saaxiibey in maxallahay biisadan aad aad ugu haleysin waa biis oo maasha Allah tabaarakallah eh ki kale markano nyaanya kar karis iyo en suug digsig saar iyo basal dalac waxa dhan mo alaabta maxallaha isku dhuqaaldaha en hadda oo baadhi qabtaan waa sameysa kata en maxallahay en arurtaydi ama maxallaha da picnic u socota Masha Allah tabaarakala maxaa dhaha hol fuday saal dha laabtaan waxaan ku shubeynaa pinch of salt wax yar cusbo waxaan ku dareynaa qaando yaris oo sokor ama sugar sa ku siisin ku dareynaa leevito qaando yaris waa lama qaando sida qaando da yaris ee waa saas soo saar saaxiibey waxaan ku shubayaa baking powder oo qaando ah qaando yaris ah saas oo socda aan ged gediyaa yaris biyo ku soo shubaa hal bakeeri biyo wala ka wax yar ku soo shubaa koobi ka baad waan inta la soo jiimiya tikna ku soo gidi tan wax yar ku soo shubaa maxaa maqleysin arurta maqleysin saaxiibey gur arur joogo arurta maqleysin iska sabra saliid aan ku soo belbelay aan ku cajiimiya si fiican cajiimi kas habe lakana waso rifaqe and halo soo furma sugeena so once a soo furo burka oo baaxlo ku soo bixmo as ku soo xaleena ka si socda lakana and pizza de uno soo furti sa soo lu socda
inta maxaa ku haystaa koob, koobkana kusoo guuya. wax yar leen u baahanahay oo aan arfuula wax isna ku jira afiskiis cusub yar leen ku daraya nyaanyadan isticmaalaya kan way saas u yara ma jiddin waladaas way screenshot ka qaata waxaan ku daraa wax yar oo dry organa dry organa ku daraa wax yar oo cusbo karis iyo wax islaami kaga baahan saas loo socdo asxaabey diyaar waay add whole food the easiest piece away okay asxaabteydi inta waxa ii yaala magaciisa ii yaala oyleifa cheese salaam oo xalaal ah waay iyo barbarooni basal waa ku darsan kartaa aad waxa jacasha ku darso in maheega basal ma jeclaan hakada hadda jacasha ku darso okay asxaabey waa kanaa biisada yaris waay waxaa darta mid weyn ka dhigo imaan maxaa waaye waxaa naqa kala casho oo fudud imaana ku jeclaadayaan ama casriye yariis lakino uu samay kartaa ilmaha ama martada ku imaadayaan camal miiskaaga rabta wax badanaa soo saarta alaabo khatar saasi noo yeela kartaa ana ma soo karinay because jaa dhalayaalaha ee nyaanyada ku jijiro way karkarsantaa jaa Broni cheese ka hata waa kana asxaabey diyaar waa hada foornada geliyeena okay asxaabey biisada waa kana hoos soo bixiyay maasha Allah ku soo baxo janjila cusigaan bajak yaa oo kulay oo jeedda si xurax badan oo soo baxay in saxna soo saara isku soo naqleena ila si socda okay asxaabteedi waa kana biisadi sidaan oo soo baxay oo xurax badan oo maasha Allah tabaarakallaah eh waa u jeedin galaalisaasi u gududan tahay sigdana jilaa oo jeedin maashaallah sigdana bajak oo jeedin aad khatar noogu soo baxday
waxaway kooso kooso leh wayno martina de ku imaada cunta kala nooc ah samay ka taa oo maasha Allah tabaaraka Allah oo maxaa lahana miiskini soo saaragtaan ku dhahay biisa yaris oo wax yariso oo 20 daqiiqo ka yar aku sameeyay diis maasha Allah tabaaraka Allah aad aad ugu hadaysin maharje doona na kala doonta saaxiibteedi en channelkayga ta ku cusub tahay faldam subscribe isa en maxallahay asxaabaha la wadaag la share garay en walaalayaal oo haasi muudina en maxallahay en kambalalka id habta video kas aan soo gali sido ku soo dhaco en maxallahay sharing iyo comment kan iyo likes muxuu iga caawiya en maxallahay en meelaha kalena video laga arko en kisoo waan kan jabo YouTube ki laakin inshaalla tatitatib walo soo noqdoona haddii ilaahay garsiyo and I hope in akashan that guys can like share comment subscribe as how mean lawaaga hadam harwaanani do always stay chipa hadam harwaanani do ma assalamu guys.